magacaygu waa mumtaas khadar cumar halkan waxaan ka qaadayaa nashiido aan u qaaday madrasadeeda nuur al qur'aan rabbi baan sujuuday farxad baan riyaaqay waalid baa i raaxshay ku aadanka raadshay cilmigan rumaystay naftaydan rabbeeyey jahligan ka saaray iftiin baan u raadshay riyaadaydii gaadhay gaadhay hadda waan ku reeyey ku reeyey aqoontaan urooray urooray hadda waan ku reeyey ku reeyey rafaadkii iyo daalkii iyo subax ruclayntii qoraal akhris ku raagii iyo raran gubyoodkii rabbi ima qasaarin khayrkay igama reebin kushii way i raacday i raacday riyaadaydii gaadhay gaadhay hadda waan ku reeyey ku reeyey aqoontaan urooray urooray hadda waan ku reeyey ku reeyey rafaadkii iyo daalkii iyo subax ruclayntii qoraal akhris ku raagii iyo raran gubyoodkii rabbi ima qasaarin khayrkay igama reebin kushii way i raacday i raacday riyaadaydii gaadhay gaadhay hadda waan ku reeyey ku reeyey aqoontaan urooray urooray hadda waan ku reeyey ku reeyey maasha allah tabaarakallah mumtaas khadar waa inaan dhigata madrasada nuurul qur'aan runtii aad baan ugu farxay nashiidada qiimaha badan ee quruxda badan ay soo jeedisay ee dal iyo dadba anfacaysa waanu rajaynaynaa inaanu iyadoo kale soo saarno haddii alla yidhaahdo